Dit is les 24, het werkwoord plus stam. Wa markale ibrahimiske ni halmal e brashada afka Nederlands ka od klasu otaana dalalka Belgium iyo Nederland. Awana waxaan diirada saari doonaa sidaan isla ogeynba grammatika oo aan bariyahan dambaba wadi doono gaar ahaan het werkwoord plus stam. Wa fal jooga ficilka waqtigan haadirka jooga marka aynu hadlayno iyo stam oo ah fal gumud af Soomaaliga leh. Waa qaabka falka iyo asalkiisa iyo guud ahaanba sida loogu darayo dadka kala duwan. Afka Nederlandska falku ama ficilku waxa uu ka kooban yahay inta badan ka samaysan yahayba waa stam, jirida, falgumud, saad arkaysaan, isirka, weye ficilku halku ka soo jeedo oo lagu daray an. Inta aan la bedbedelin dabcan weye, oon dadkana lagu darin, intii naaf carabiga taqaanaa grammatikada waa inta aan i'raabka loo samayn weeye. Het werkwoord is stam plus an. Tusaale ficilka woordan haddaan soo qaato wuxuu ka kooban yahay word oo stamkiya plus an. Common sidoo kale stam is com plus an. Finden, find, waa stamki, an, waa lagu daray, plus an. Luisteren, luister, waa stamki, an, waa lagu daray. Waa falgumud, falki oo marka gunta ku go'an, iyo an oo la raacinayo. Tusaale haddana soo qaato, af Soomaaliga buu leeyahay falgumudka, ama stamka, marka qaad, waa ficilki, waan qaadaya. Cun, waan cunayaa. Mar, waan marayaa. Dhig, waan dhigayaa. Marka qaad, cun, mar, iyo dhig, waa falgumudki. Waa falki oo gaaban oo gunta ku go'an. Raalli hadda mahaynayn af Soomaali ku dhiganayno, casharkan ahmiyaddu waa afka Nederlandska ayaynu ka raacinaa. Waxaan casharkani marku dhammaado isleeyahay ama la doonayaa in aad fahanto ood ogaato waa maxay stam, falgumud, ama ficilka isirkiisu af Nederlandka hadhow marka lagu weydiiyo, iyo sida loo guurguurinayo ama loo bedbedelayo waqtiga taagan ama falka taagan. Waa teekan voordi khataayid baynu dhiganayna caawa iyo ficilka baynad ogaatid stamkiisa. Af Nederlandska waxaad ku arki doontaa oo xeerna u ah oo aan la ogolayn in laba shibane, laba k, laba n, laba s, ama laba t la dhigo ficilka gadaashiisa ama falka dhankiisa dambe in aad dhigto adigoo ka wada in aad markaa hadhow marka lagu weydiiyo ficilka stamkiisa aad tiraahdo waa laba kaba aad u dambaysiiso ama laba n ama laba s ama laba t. Taa waad iska ilaalin doontaa. Erstaan nooit twee dezelfde medeklinkers aan het eind van een werkwoord. Waxaan halkan ugu soo qaatay dhowr ficil oo qaarkood ay saxsan yihiin qaarna ay qaldan yihiin. Waxaad halkan ka arkaysaan tusaale voorbeeld ficilka bakken. Ik bak marka aad leedahay stamki waa bak. Inta badan ik marka aad sheegayso dhan buu stamka aad toos u arkaysaa. Ik bak marka aad tidhaa laba ka uguma dambaysiin kartid. Ik ren laba n uguma dambaysiin kartid. Ik mis laba s ma qori kartid. Haddii lagu weydiiyo stam van het werkwoord zetten. Haddii lagu weydiiyo ficilka zetten stamkiisa nooqor, ik zet baad qoreysaa oo t keliyaad u dambaysiinaysaa. Waxaan imkana u gudbaynaa oon tusaale u soo qaadan doonaa sida ficilada waqtigan xaadirka ah loo bedbedelo ee dadka loogu daro. Du tegenwoordige tijd. Waa fal jooga ayaan ficiladan soo wada qaadan doonaa. Waa ficilada in markay idiin wada sheegayay dhammaantood wada lahaa labada made clinkers ama labada shibane marka bal u fiirsada sida ay u dhacayaan. Ik bak falki waa bak. Ik aniga bak waan dubayaa. U bakt ama yay bakt waxaan u malaynayaa u-da iyo yay-da aad baynu kala fahmnay inkastoo dalka Belgiumka looga isticmaalo u-da adiga wixii
qofka kale ku saabsan oo adiga marka qof leedahay ay iska caam tahay laakiin Netherlands oo kale dadka jooga u waxa uu yaqaanaan qof aanay garanayn qof ay sharfinayaan marka u iyo yay iyagu isku sibay u dhacaan teedaas ay qaadanaysa waa stamp plus t hey zay yahet oo xayawaanka marmar noqon karta bakt baad leedahay bakt waa stamp plus t we bakken waa ficilkii oo dhan ba markan inta badan jamac ama wadar markay noqoto ficilkii oo dhan badarkaysa oo sidiisiya the bakken yuli bakken the bakken waa stamp plus an keliya maaha xitaa k kaadiisii hore ayuu soo qaadanayaa ik ren waa stamkii oo keliya waa ik plus stamp oo keliya yay ama u rent waa stamp plus t qofka labaad stamp plus t baad siinaysaa stamp iyo t baad ugu daraysaa hey ama zay ama hetna waa stamp plus t iyaguna hey rent inta kalena ficilkii oo sidiisii aad usoo qaadaysaa duduub ve renen yuli renen ze renen ik miss waa stamkii oo keliya yay ama u mist stamkii t baa raacday qofka labaad hey zay mist waxa raacday t qofka saddexaadna annaga ve missen yuli missen idinku zay missen saddexdaasiba ficilkii oo sidiisii ayay inta badan aad ka arkaysaa inay qaadanayaan oo iyagu icraab badan uma baahna ama in la bedbedelo uma baahna exet markan ma odhan kartid intaa in ka gaaban ficilkaa ma siin kartid oo stamkiisu waa z yay z ama u z hey of zay z the zetten yuli zetten zay zetten ik heb stamku waa heb yay hebt plus t t baa raacday hey of zay heeft bal u fiirsa halkaa wuu isbedelay ficilkaasi halkaa u fiirsada hey heeft waa ficil aan caadi ahayn wuu isbedelay the heben yuli heben zay heben sidoo kale dhegeystayaal waxaa jira falal ama xeer afka Netherlandska marka uu ficilka uu ku jiro fey victor ama z zacharias in aad ilaaliso ama aad ka taxadirto marka lagu weydiiyo stamkooda oo aanad ugu dambaysiin sida feyda victor marka ay ficilka ku jirto in hadhow stamkiisa marka lagu weydiiyo anta marka laga reebo uu ficilkii dhammaa isku bedelayo f qaadanayo ferdinand in ficilada zacharias qaata ficilada zedda ku jirto anta marka laga tago waxay isku bedelayaan marka lagu weydiiyo stamkooga simon s ayuu qaadanayaa In het Nederlands staat nooit een F of een Z aan het eind van een woord. Iska daa ficile iyo stamkiise uguma dambayn karto afka Nederlandka erey markaad qorto in ay Z ugu dambayso keliya ama V keliya ama Victor taas ay ugu dambayso xarafka fa'da Victorka inay ugu dambayso maaha. Xarfa kale way ka dambayn karaan laakiin uguma dambayn karaan V iyo Z ereyada iyo ficilada afka Nederlandka aan soo qaato een voorbeeld het werkwoord geven de stam is geef haddaad u fiirsato geven waxaan arkayay victor iyo an stamku marka wuxuu noqonayaa geef marka victor uguma dambaysiin kartid ferdinand efta ferdinand ama efta faadumo waa inaad ugu dambaysiisaa lezen ik lees marka aad leedahay s bay isku bedelaysaa blazen waan buufinayaa kubad oo kale markaad buufinayso ed aariyo ku buufinayso ama naqas waxay noqonaysaa ik blaas s durfen waan ku dhiiranayaa ik durf durf marka aad leedahay markaa waxay isku bedeshay f bay isku bedeshay bal ficiladii markaa aan soo qaato iyagana khayfan buu ficilku ahaa waad ogeydeen kheyf marka aan leeyahay markaa victor ma keeni karo fa'da victor meesha ma keeni karo f baan keenayaa ik kheyf yay ama u kheyft hey zay kheyft thay kheyfen yuli kheyfen zay kheyfen zay kheyfen saddexdaa dambe iyagu isma bedelaan inta badan ik leys ficilka leysan buu ahaa markaa uma dambaysiin kara z
وإنه ندم بيسيا S أيو حركو إن أها إيك ليس يي ليست هاي ليست زاي ليست هات ليست we lezen, jullie lezen, ze lezen. Ik blaas, blazen bovenal koha, lakin, we gaan skurraane in S-loog dembeisie. Ik blaas, jij amma u blaast, wa stamki je teb as raaisa. Hij amma zij blaast. Wij blazen, zie je, zie je, zo nog de fiilki. Jullie blazen, zij blazen. Ik durf, jij durft, hij amma zij durft, wij durven, jullie durven, zij durven. Ik ga we gaan zo gaan doen een fiilada, amma falal kan Nederlandse kaarkoot, o shakal gaban marka hore laha, o marka dambe isku bedelaya shakal der, marka hadhow la bedelayo amma dadka lagu darayo, sida isku bedelayaan bal fiirsada. Het werkwoord lopen, stam marka lagu raado hel, waxaad oran lahayd adigu loop. L-O-B baad qori lahayd, laakin waxa laga dhigaya O waa lagu daraya labaad loop ayuu noqonayaa marka stamki. Sidaas u marka aan marka la maqlayo ama marka lagu hadlayo dhawaaqiisu ku saxsanaanaya. Marka la qorayna saasa loo qoraya. Maken plus A ik maak maken waa samaynaya weeye, lopen waa soconaya, waa socdaa, weten waan ogahay ik weet. Waan gartay ama waan ogahay ik weet waan aqaanaa waan garanayaa spelen ciyaarta ik speel waan ciyaarayaa marka laba eeba raacaya spel iyo weet labadaba shaqal dheer bay noqonayaan waxaan soo qaadan doonaa markan ficiladii iyo habka ay u dhisnaayeen ik loop stam hadii lagu weydiiyo adigoo ogaa inuu stamku loopan ahaa oo o kaliya lahaa u fiirso iskana jir loop hadhow laba oo baad qoraysaa ik loop jij ama u loopt stam plus t hij ama zij loopt stam plus t stamkii oo loopa iyo t baad isku daraysaa wij loopen ficilkii oo sidiisiya jullie loopen zij loopen saddexdaa dambe idin dhibi maayaan waa saddexda hore ayuun baad iskaga fiirsanaysaa ik maak jij ama u maakt, marka stamka mar walba ik, marka daragtaan ficilka ik ta onka qaata, stamku waa maak bu noqonaya. Ficilka maakan, stamkiisu maak bu noqonaya. Jij ama u maakt, hij ama zij maakt. We maken, jullie maken, ze maken. Ficilka weten banu regia. Ik weet. Stamkies weet bu noqonaya. Jij ama u weet. Zij, hij weet. We weten, jullie weten, ze weten. Ik spel. Wan ciyaaraya. U ama jij spelt. Hij spelt. Wij spelen, jullie spelen, ze spelen. Saddexda dan bij de dhibi maayaan. Saddexda hore u fiirsada sida loo qorayo. Wax yar oo digniina ama isxasuusina waxa kale oo jira falal ama ficillo ay ka mid yihiin sida duun, khaan, slaan, staan, ziin oo aan xeerka an-ta lagu dabaqayn oo iyagu aan an qaadanayn. Marka stamkooga laydin weydiiyo waxay noqonaysaa duun waa du, khaan waa khaa, slaan waa slaa, staan waa staa, ziin iyadu waxay noqonaysaa Z. Marka u fiirsada sida ay isku bedeleen iyaga in sidooda loo xafido mooyaan si kale ma jirto waxay u eegiyina male. Ikha waan soconayaa waan tegayaa ama meel baan aadayaa ikha u gaat ama jij gaat waa stamkii a kalena way raacday teena way raacday. Hij gaat laba a iyo t. Stamkii maxaa raacay a iyo t. We gaan we gaan waan baxnay jullie gaan waan tagnay oo kale ze gaan sidoo kale iyaguna way tageen ik sta u fiirsada sta waxay isku bedelaysaa stamkii sta buu noqday
waxay isku bedelaysaa hadhow marka la bedelayo qofka kale u start a ba raacaysa hay start ama zay start laba a iyo t vestan yulistan zestan slan slan oo ah wax ku dhufasho ama dharbaaxo ama wax ku dhufasho waa gacan waa qof wax kugu dhuftay xla waan ku dhuftay yay slaat waad ku dhufatay ama u slaat hay slaat wuu ku dhuftay veslan waan ku dhufanay yulislan waad ku dhufateen zeslan way ku dhufteen ikdu waan samaynayaa yay dut tee baa raacday hay dut ama zay dut vaydun yuliduun zaydun way samaynayaan ikzi yay ama u zit hay zit vay zin yuli zin zay zin waxaan filayaa in aad wax idinka bidhaamiyey idinka iftiimiyey stam n tegenwoordige tijd oo ah fal jooga ficilka waqtigan xaadirka ah iyo sida loo bedbedelayo kulley waa casharo bilow ah oo aan ugu talagalnay in ay soomaalida ku nool dalalka netherland iyo belgiumkaba ay ka faa'iidaystaan wax yar si ay waxbarashadooda aqoontooda gaar ahaan korsiinta ubadkooga in communicationka iyaga iyo ubadka iyo guud ahaanba shaqooyinka goobaha shaqada iyo meel walba communication ahaan si markaa aad ula jaanqaadi karto bulshada aad markaa la soo degtay eed la dhaqan tahay oo aad dhibaatooyin badan iyo waxyaabo badan iyo xayndaabyo badan oo ku hor yaalla aad isaga hor qaadi karto yaan la ilaabin sida runtaa in ubadkeenna sidoo kale la baro af soomaaliga inta aanay gaadhin toban jir ama toban sanno waayo af soomaaliga waxay baran karaan inta ay yaryar yihiin ma aha inaad sugto marka ay weynaadaan ay labiyo toban iyo kor u dhaafaan waayo markaas ma aha umad bulshada soomaalida kusoo dhex kortay way adkaanaysaa inay afkii bartaan intay yaryihiin bay baran karaan ilaa shan af in ka badan ayuu bini-aadmigu baran karaa intuu yaryahay markaa halala socdo arrintaasna xoogga hala saaro intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii barashada afka netherlandska ee halmaa sidaas iyo nabadgelyo.